halkan waa tv ga shabeel leh ku soo dhawaada warka dhuhur maanta qodobada aan idin hayno waxa ugu dooroon maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday nin la sheegay inuu la shaqeynayo al shabaab dhimashada dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka degmada warshiiq ee gobolka shabeelada dhexe faahfaahina ka soo baxay weerar loo adeegsaday gantaalo oo lagu qaaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea waddada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn oo muddo xiran iyo xukuumadda Soomaaliya oo lagu baaqay inay wax ka qabato iyo golaha wasiirada Puntland oo meel mariyay miisaaniyadda maamulkooda ku shaqeyn doono qodobada ay wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warka dhuhur ee TV ga shabeelle u diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka. Adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS, waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu ka lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ah, ku xirnow IBS Bank. waa dhuhur axada taariikhda ay ku beegan tahay 15ka bisha 12aad November sanadka 2020 ku soo dhawaada qodobada ku jira warka dhuhur ee TV ga shabeel loo faahfaahsan waxaan ku bilaabayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaar ahaan qaybteeda lixdanaad ayaa maanta waxay xukun ku riday nin la sheegay in lagu helay la shaqeynta dhaqdhaqaaqa al-shabaab ama xarakada al-shabaab ee ku sugan deegaanka ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya maxkamadda ayaa xukunka riday kadib markii eedeymo la soo hordhigay sida uu sheegay garsooraha maxkamadda haddaba warbixinta warkan waxaa soo jeedinaysaa Fartuun Maxamuud Axmed Xasan Cali Gaas Cali Aadan ayaa lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay xarakada Al-Shabaab ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xilli uu rasaas ku waday mootalaba lugoodley ah rasaasta cadadkeeda ayaa lagu qiyaasay 218 xabo rasaas ah sida ay sheegeen wuxuu u sii jeeday deegaanka Ceelgaroos ay maamulaan xarakada Al-Shabaab maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa u fadhiisatay dhageysiga galdacwadeedka iyaduna dhageysiga marqaatiyaasha qarannadii difaacayay iyo xirilinta kadib uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad uu ku dhawaaqay xukunka eedeysane Xasan Cali Gaas wuxuuna maxkamaddu ay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah eedeysanaha ayuu sheegay inuu u furan yahay raacfaan guddoomiyuhu tan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedka loo haystay eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan ina muslimo maxallin Isaaq Sodon jir ah ku dhashay degan Doonfuul kaasoo xafiiska xeeraanta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyay inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo isla markaana lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo AK-47 ah oo uu waday Ceelgaroos oo ay ka taliyaan kooxda nabadiidka Al-Shabaab isagoo ku waday mooto 2 lugaadle ah oo asagu leeyahay doodheer kadib maxkamadda markay aragtay aadi uu soo gudbiyay xeerlaalaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 38 suuratu al-maida ee qodobka 220 kuwa xeerka qaabta soomaaliyeed iyo qodobka 1 iyo 64 xeerka qaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray eedeysanaha uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday Ceelgaroos oo ay ka taliyaan kooxda al-shabaab markay dhageysatay marqaatiyaashii maxkamadda loo horkeenay mid midna u weydiisay marag furkooda markay dhageysatay gabagabada xeerlaalaha oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fudee sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo ogay waxaana ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan raafaan wabillaahi towfiiq
محكمه ciidamada qalabka sidaa qaybta lixdanaad ayaa waqtiyadii la soo dhaafay ku howlaneed qaadista eedeymaha la xiriira rag lagu eedeeyay faldambiyeed kala duwan. Fartuule Maxamuud Axmed, Shabelle TV, Muqdisho. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday gantaalo oo lagu qaaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa 10 maalmood kadib markii dagaal uu ka qarxay ama u dhaxeeyo ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo ciidamada daacadda waa xisbiga xukuma gobolka Tigreega ee yiraahdo TPLF. Cabdiqadir Cabdixiid Ibraahim ayaa wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay duqeymaha lagu qaaday Asmara soo jeedinaya. xaaladda ganaasho naga badan ku tagnayn ayaa saaka laga soo warinayaa deegaano la dirisay caasimadda Eritrea Asmara ka gadaal markii xalay ku dhawaad lix gantaal lagu weeraray garoon ku yaalla magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo aan sidaasi uga sii fogeyn isla garoonkaasi. weeraradan ayaa waxay dhaceen xalay saqdhexe waxaana weerarkan durba sheegtay xoogaga tigriiga ee TPLF loo yaqaano. waxay sheegeen inay jawaab cad u tahay in dowladda Eritrea ay qayb ka tahay duulaanka oo ay sheegeen in dowladda Ethiopia ay ku qaaday gobolka Tigreega islamarkaana ay maamulaan kooxda hubeysan ee TPLF. wararku waxay tilmaamayaan inay jiraan khasaare, dhimasho iyo dhaawac. ha yeeshee sargaal sare oo u hadlay dowladda Eritrea ayaa waxa uu sheegay in halkaas ay ku geeriyoodeen 3 ruux oo rayid ahaa, 4 asgariin halkaas ay ku dhaawacmeen. madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi Afwerki oo goor dhow la hadlay warfadiyeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay jawaab cad ka bixin doonto weerar uu sheegay inuu ahaa mid argagixiso oo ka yimid koox abaabulan oo ka dhisan dalka Ethiopia. dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa isna qoraal kooban uu soo dhigay barihiisa bulshada gaar ahaan bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri waxaan si kulul u cambaareynayaa weerarka wuxuushnimada ah ee lagu qaaday dalka aynu dariska nahay ee Asmara ee Ethiopia wa Eritrea. wuxuu sheegay in dowladda Ethiopia iyo dowladda Eritrea ay jawaab cad bixin doonaan. weeraradan ay fuliyeen islamarkaana loo adeegsaday gantaalada ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ee fadhigeedii Addis Ababa ay mas-uuliyadda sheegatay weerar lagu qaaday garoon macmal ah oo ku yaalla deegaanka Tigreega ee dalka Ethiopia. isku soo wada xooriyo lama oga xaaladdu meeshay ku biyashuban doonto iyo wejiga saddexaad uu yeelan doono dagaalkan u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia iyo sidoo kale xoogaga hubeysan ee TPLF ee gobolka Tigreega. wararka naga soo gaariga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal kooban oo qasaare, dhimasho iyo dhaawac geysta uu ka dhacay gudaha degmadaasi. dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed waxaana deegaanka lagu dagaalamay lagu magacaabo xawaadle odayaal oo 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Warshiiq ee Shabeellaha Dhexe. labada maleeshiyo beeleed ayaa dagaalkooda wuxuu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhul daaqsimeed waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyootay dagaalka ama ku geeriyoodeen in lagu magacaabi jiray Shariif Xaasi iyo sidoo kale mid ka mid ah dadkii dagaalamay oo dhaawac uu soo gaaray. wararku waxaa inta ay ku darayaan in laba maleeshiyo beeleed dagaalkooda uu si iskooda u joogsaday kadib markii dadka ku nool deegaanka ay qaarkood noqdeen kuwa cabsi ay soo wajahday halka kuwa kalena ay ka barakaceen. sanadihii la soo dhaafay degmada Warshiiq ee Shabeellaha Dhexe ayaa marti u noqotay colaad beeleedyo ku soo laabtay inkastoo madaxda cusub ee dowlad goboleedka dhowaan ay sheegeen inay juhdi ku bixin doonaan xakamaynta dagaal beeleedyada ku soo laabtay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. markaana Shabeellaha Dhexe waddada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee Shabeellaha Hoose oo muddo xiran ayaa waxaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loogu baaqay inay wax ka qabato dhammaan dhibaatooyinka waddadaasi wajahayso oo ku aadan in dadkii ku noolaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Gade ee Jubbaland aanay helin waxyaabaha raashinka ee nolosha duuriga ah taas oo gawaarida u geelahay ku xayiran yihiin magaalada Afgooye taas oo suura gelisay inaysan ku safri karin waddada isku xirta Walaweyn iyo Shabeellaha Hoose gudaheeda ah deegaano ka mid ah. haddaba warbixinta warkan waxaa inoo hayo wariyaha Cabdicasiis Cali Guleed. fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobka deerta ee ka da'aya guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxay gebi ahaanba ku fatahay dhul beereed ku yaala labada Shabeelle
sidoo kale waxay dadka biyaha ay gabi ahaanba jireen wadada isku xirta Walanweyn iyo Afgooye gaar ahaan buundada isku xirta beerleyda deegaankaasi oo noqotay mid saameyn ballaaran ku yeelatay dhinaca ganacsiga wax soo saarka beeraha iyo socodka bulshada. Xildhibaan Idris Cabdi Dakhtar wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeysa wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ganacsiga wadada muhiimka ah ee hadda ay gooyeen biyaha ay sare u kacday miciishadooda nolosha dadka halkaasi ku noolna ee dhibaato ku qabaana. Saa ka warqabtaan wasaaradda beeraha, waxaan rabaa labadan webi inay dhinac usoo fiiriso. Mashaariicdii hadda la qabtay oo malaayiinka dollar ku baxday waxay u badnaayeen maxaa lahay gobolo gaar ah, labadan webi oo wax soo saarka ah oo dadkoodii ay dhibaataysan yihiin. Xataa ayaxi hadda waxaa la sheegaa habeen hore idaacadda waxaan ka maqlaayay inuu u gudbay dhinaca buuraha kaba isagoo kusii socda beerahaas. Markaan waxaan rabaa si cadaalada awood qaybsi ah in fankan ay soo dhiibayaan World Bank, FAO, hay-adaha Yurubka si cadaalad loo qaybo. 15 xubnoodna annagu weli hal cod iyo hal qof ma gaarina doorasho ee waxaan ku jirnaa awood qaybsigii si cadaalada maxaa lahay wasaaradaha loogu qaybo iyadoo la fiirinayo 5 beelood. Marka hadalkayga meeshaan kusoo gabagabaynaa, waxaa kaloo jirto wadadan u dhexeyso beerleydii Afgooye ilaa Walanweyn waa maqasheen, buundidii Weyneed waa go'day. Maanta waxaa la ii soo sheegay miciishadii koray u kacday gobolladaas Jubbaland qayb ka mid a Gedo iyo Baay Bakool iyo shabeellada hoose, halkii loor oo sokora $40 waaye. 2 sanadood ka hor wuxuu ahaa $10 maya $13 waa. Markaan waxa waaye wasaaradda beeraha waxaan rabnaa beerahaas fatahaadaas ku dhacday oo daadadkaas buundooyinkii jibiyey dadka waxay isugu gooshaan hadda waa doon. Markaan in il goonahan ugu fiirsadaan rabaa salaam calaykum. Hadalka xildhibaan Idris Cabdi Dakhtar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gebi ahaanba ay go'day wadadaasi taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dadka halkaasi ku noola. Waxaana hadda lagu baaqayaa in ay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha ay wax ka qabtaan arrintani soo laabatay. Markana Puntland, golaha wasiirada Puntland ayaa meel mariyay miisaaniyadda maamulkooda ku shaqeyn doona taas oo dhan $347 million ka Mareykanka. Miisaaniyaddan ayaa waxay qayb ka tahay dakhliga ay wasiirada maamulkaasi ay ku shaqeyn doonaan, waxaana Puntland ay sheegtay in sanadkan dakhligu uu kordhay. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan inoo haysa. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo shir gudoomiye kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021 taasi oo dhan $341. Miisaaniyaddani ayaa waxaa ka muuqda koror dhinaca dakhliga gudaha oo korortay 500%. Golaha wasiirada ayaana dood kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyey iyadoona lagu ammaanay wasaaradda maaliyadda hufnaanta maaliyadeed ee markaasi tashiilka oo sabab u ah in horumar laga gaadho arrimaha maaliyadda xilli uu adduunka oo dhan uu saameeyey cudurka safmareynka ay COVID-19. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale ku howlan horgelinta qorshaha qasnada mideysan oo lagu mideeyey inay howlgasho sanadka 2021, waxayna taasi qayb ka tahay horumarinta habka maamul ee maaliyadda. Afhayeenka maamulka Puntland ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Dibeere ayaa ka warbixiyay kulanka golaha wasiirada. Ugu horreysa amniga guud ee Puntland, wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay warbixinta amniga, sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa iyana golaha la wadaagtay xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland. Intaasi kadib golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxa ay ka doodeen oo dood dheer ka yeesheen, ugu dambeynna ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka, taas oo cadadkeedu uu dhan yahay $341,861,037. Miisaaniyadda oo ay golaha la wadaagtay wasaaradda maaliyadda oo warbixin dheer golaha usoo gudbisay dood dheer kadib goluhu cod aqlabiyad leh ayuu ku ansixiyey, waxaa ka muuqda
miisaaniyadda kor dakhliga gudaha in 5% uu kordhay kharashka gudahana 1% uu kordhay wasaaradda maaliyadda waxa iyadoo adduunka uu saameeyay xanuunka COVID-19 oo dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeeshay iyo guud ahaan geeska Afrika iyo Soomaaliyaba ay mas'uuliyad iska saartay sidii ay maartay dakhliga gudaha ay kor ugu qaadi lahayd u beexamin lahayd una tashil lahayd kharashaadka baxaya taas oo muujinaysa laguna bogaadiyo wasaaradda dadaalkeeda joogtada ah inay joogtaysay inay mushaaraadka bixiso kharashaadka dawliga ah ay bixiso iyada adduunka dhan uu saameyn ku yeeshay xanuunkaasi aad baan runtii ugu dambeyn markii golaha aan saxiyeen miisaaniyadda taasi loogu bogaadiyay miisaaniyadda aan saxiyeen golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa loo gudbinayaa baarlamaanka si uu uga doodo una ansixiyo kulankani ee yeesheen mas'uuliyiinta maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli adduunka oo dhan uu saameyn ku yeeshay cudurkani saf marka ah ee COVID-19 gudahan daawadayaal inta ayaan ku saafinayaa warka duhur ee TV-ga Shabeelle anigoo ah Maxamed Cali Maxamed ayaa warka idin soo jeedinayay Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa soo saaray Maxamed Yarwo oo farsameeyay tani war caankaani oo kale nabadgelyo Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service kuma maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii lamid ah wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo sidoo kale aad ka furan kartid waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chatbook IBS isticmaalka ayaa adeegsiga IBS mobile banking waa ammaan la isku halayn karo ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking dooro sahlanaan adeegsiga ammaan ku xirnow IBS bank